Why the West putting Somaliland recognition at one year and out of the other? أي سويدين هذول كه طب تشوكت مع يعني رئيس اعتراف في سمالان دقنا الله ما قلنا تكلم لو جسي ديني تذكر ويا بي بحال اليوم حسب أيام بجرلي ما قرأت ما كان موسى وحوى وحنا نزيد شيء يا قطب كان كو مقرن صحيح انت كل شيء بقينا حوى ايه ما قال ده هرجيسة اللي بقول تشوكو يو ما قال ده هرجيسة خير باس كره خير كصدرات دباس كره ما قال ده هرجيسة انا هروان وش شيء waxaan leeyahay reerka tolkay waxaan sheegay magaaladiina gacanta ku qabta maxaa wax xushoonaysa qul magaalada idinkaas kale magaaladiina baad dadin ku dul sheeganaya meeshana waa soo fadhida magaaladiina baad ku dul sheeganaya asa dad lagu xirxiraya waxa walba laga sameeyay go back to your home qof walba waa inuu gurigiisa ku noqdaa meeshan anagaas kale hargeysa anagaas kale la naqbala minha aqal iyo sharci ma joogaysan nobody meesha joogay ma jirto أفضل بكل كل شيء يرجع إلى أصله ماشى ما فرق ما فرق إنسانك وحتى لو جو شيء يا قاعد بروان فوق بتر مجاند واحد دولة ماشى سمال لا اللي رأي واحد نظام ماشى كشقيه ما شفته نور بقى تولدي هلا عقبته وايو سمال لا هو إيه أقول سجى دي يو إيه حسوق يكون عايو وحي الله ولا بابي وحول البول بابي وحول بوك حتى هاي دي دولة مشرة waa magri salmaatay in xisbiga mucaaradka qaar ugu leeyay markay tageen magaraasa xiraata ka jun Soomaalida ma digisanin maxay dumar kisaf ku jiray lahayd xisbiga wadari baa wuxuu tagay xaafada xiraata ka jun magaalada Hargeysa haddii dadkan ay soo dujin Hargeysa dadkan inay martay dad dareen xisbiga mucaaradka ayaa wuxuu jiray magaraasa soo kormeer bal si doorashadu socoto ka qabin waxa lagu wada taqaana meesha wax midna yaalan wadani na dhaafa yahu dumar baba caayir dumar kisaf ku jiray ba caayir waxay idin yaal macnaha aqaliyada dumarkaas ay ku hadlayaan maaha aqaligooda ma waa aqali loo soo dhiibo leeydi laga shaqeeyay xaalato leeydi marka la meesha ay nimankaas imaadaan saa ku dhahan wala shidi gaareen degdeg ugu baxay si baahdiyo ma kabar dalo godo ma fahant marka waxaan leeyahay wax doorasho iyo wax nidaam meesha ka jiraana nin walo deemgaraas xisbi wato waxaan leeyahay xisbigaaga meeshaadi la tagay xafadaadi la tagay waxa weeye meesha waa lagu kala baxay anuuna Hargeysan calan ka taaganaya qof walba waan ka saaray wallahi billahi talaa inaan idin fadhiin baa wallahi by force baad ka saaray qof walba meeshii sa qabto waayo nidaamkii dawladda wixii la wada dhistay wixii la wada lahaa 1991 wixii lagu heshiiyay waa laga baxay bari hore laga baxay nin walba meeshii ku yimid uu ku noqonay shabagan nin walba meeshii lahaa buu haray ma fahan cid uu martay uu noqonayo madaxtooyay iyo waxaas ma jiray madaxtooyada xaradii geelayay ahayd xaradii geela ayaa lagu xareeyay geel baan ugu xareysan jiray madaxtooyada markii damarada xisbiga boorga ma dhisay imigana xira geel baan ka dhigay nabaha laga bax meesha nin walba deegaankiisa qabto u yaqaanaa Hargeysa ku deegaan ku noqon maysid inaad maamulaha ka qalqayso tara deegaan Hargeysa ahay iyo guri aan dhisto maxaa guri ku noqon maysid deegaan dhulka ma tuurtaas ku sidato mooyada waa dhulkaas kale asadka meed landlord baa tii landlord ma tahay dhulka miyaas ka leedahay fooq baan ka dhistay fooqaaga goosay fooqaaga goosay waxaaga iibso baan ku iibso cidda ka iibsanaysaan uma garanayn labanka iyo sibirka ba raadadood meesha lama joogay waan ka saaray magaalada Hargeysa dadkii lahaaba jooga ayaa ku haray goosa ku haray cidda la degnayd Soomaal garan waxa weeye hoobi aan isku riday ma xabada dambe iska gelinay meesha ma system ma ka jira meesha system kama jiro arkaysa waxa weeye wax walba la biis gariyay gudoomiyaha baarlamaanka la waday la farto la wadana waxaan u sheegayaa waxba faratoon oo dadkiisa deeriyeen oo magaran saayay isaga horta waa damiirkiisa aanu ma garanay faratoon anigu waxaan u aqaanaa in aan damiir lahayn oo magaran saa xataa Cabdirasaaq macmalkii uu ahaa mucaaradka iyo markii la doornayay waxaan nixinayaa codode hadalkiisu magaran saayay oo de magaran saayay wax dhacsad u ahaa in wax dhacsad u ahaa de marku meesha joogay iyo marku maqayay uu dhacsan jiray wax ma garat laakiin faratoon muuse wuxuu doonaa muuse wuxuu allee wuxuu doonaa soo doon ka yeelay muuse laakiin Cabdirasaaq muuse de kuma soo dhacayna garansan ya laakiin faratoon waa ilmayr oo magaran saayay kolba siba odayga loo walqinaya kolba meel baa la geeyay waxba loo sheegay gudoomiyaha laga dhigay gudoomiye me ka dhigan gudoomiye bari me ka dhigan
هاتي اللي قصوا روجستي معارض كونر مقرصة يا عبساق دورتين معارض كان بريجي دورت عبساق نكنا وحوي وقرصة انتو عضا هنا وقرصة ما فهمت وحنا شرفت كا قاضي بنوسو يري إن وقت ما نكون بحنا إنا حلو عنا ذا نيبسري إنا إما قوح الله ربا إما كالعقبة ما كان إما كالعقبة الصوصة عريبا مقلي وحلا ربا حلو عنا ذي اللي يبسدو لكن حلو عنا ذا مركن نما كان نيشو شوغا دانيري وبديين نما مقرصة اي فرطوني وحا